السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وكال انت ذا كمبيوتر كال ولا الذي قيمه بضن ملك سدرد كجوك تنبا سلام تسقيمه بضن ذا يان اذن كل سلامي سلام كدي بحر جيني ان بشر بضن لسعي وذي استي سيف عن الله سعي ذي الهي نوحك الرجين ما ركتي اعماشي ان سميسن لماني ان لغا اخبالا أعماشها وضع سميني إن إلهي ناقو وضع أقبل دمان تنبا ملك سون جوغ نبض إلهي نما ركتي و ثواب كذا نسي إنت أسكدي 10 كينا وحكو سلسية مانتي How to create family wife Wi-Fi and the guest Wi-Fi and Google Wi-Fi وحلو مقعبان Wi-Fi إيقا أيان كاد لدونا أما سوما لذو Wi-Fi أتقانو مركا هدي الله أود ليرادو مر والبا أنا واحد صوب النجنا واحد نسلينا هي طبعا ولا لها فإذا يا أجرة إلهي نوح كرجين أني يذن كبا إنه توفيق نوافج عشر كان وحكاها الله يا طبعا وايرلس إنترنت أند كونكشنز واي فاي محل ومقعاب أسد واي فاي جو حل ده ستاندر فور وايرلس فريدنتلي and is the same thing saying one LAN which is standard wireless local area network Wi-Fi waa xawaaye waxa wuxuu la mid yahay la yiri ama lagu magacaabo one LAN waxa la dhahayo oo ka mid ah local area network local area network waa loo soo gaabiyaa LAN and laakiin W ka horreysa midkan marka saa la socotaba qofka bini aadanka ee kombyuutarka isticmaalaya mar kasta wuxuu u baahan yahay connection ee ku xira internetka internetka waxyaalaha kuu saamaxa waxaa ka mid ah ko inuu router yaalo routerkana uu leeyahay tuubo biyo ku socoto oo telephone line ah ama uu qaacido ka maro oo cable noqdo ama ice SDN wax loo magacaabo marka wireless ka waxaan leenahay why do you need a LAN waxaan ugu baahan waxay tahay freedom to access in internet ina si xornimo aan u galno freedom si xornimo ina u galno ma freedom been hawaaski regal bed no sheegayaan freedom ay jiraa marka ku dhahaa ma freedom of speech ama soomaalida meelaha timid freedom of speech diinteena ma qabta freedom of speech nabigaana cayna diinteena ma qabta oo islaamnimada qofku uga baxaya malaa'igta lacayn islaamnimada looga bixi falyaqul khayran oo laysmuda loo dhaa khayr sheega miska aamus marka freedom wax lagu magacaabayo waxa waaye waxay doonaan inay ku meeriyaan marka la galno war reer galbeed warkooda iyaga aragtidooda hadda kor imaato hal tusaalan insiinya ina mowduuca ka bax marabo freedom iyaga waxay ka saayaan in wiilashana gabdho iska dhigaan gabdhahana wiilal iska dhigaan dadka qamri iska cabaan iska baashaalaan iyaga waxay rabaan inay qaribaan wadamadan degantiin afrika intay yimaadaan waxay rabaan ka sameeyaan laga hadlin iyaga wadamadoodii haddii wax dhibaato ka dhacda ludha oo xuquuqdee lagu xadgudbay ma fahanta kaasi freedom uu ka saayay marka waxaan leenahay freedom access to the internet for anywhere meel kastaba within the single reach and move the device around the homes marka waxa waa xornimo aad internet ku gasho adigoo helayo signal signal kas range wuxuu tabinayaa dabcan device-yada guriga ku yaala qalabyada mobile-kaaga computer-kaaga tablet-kaaga or around your home gurigaada or anywhere with wifi signal in that case inaad marka ay kusoo gaari karto signal inuu kusoo gaari karo ah in uu active noqon karo computer-kaada oo hal calaamad ama laba calaamad ama saddex calaamad waxay noqotaba without losing your connection adigoo lumin computer weyn guriga waxa ku yaala waan arki doonaa hadda ku tusi doona router router-ka markaad ka fogaato hal mitri bar ama guriga daaradiisa agta waa inuu signalkii kusoo gaaro waa inuu qad jiro macnaha qad waa inaad heli karto adigoo taleefanka fiilo weyn aada dabada ka gelin oo markaas internetka
oo kula xirnayn. Laba nooc u shaqeeya internetka, inaad wireless isticmaasho iyo wire field inaad isticmaasho. Currently waxaa jira there are four majority type of jira wifi connection. Wifi oo isticmaala 802 oo 11A lagu magacaabo mara ka hadli doona. Wifi lagu magacaabo 11P. Wifi ga oo asagana 11G. Wifi 11N. Kee fiican waa sheegi doonaa 10 gooni u baahan isaga falaqeyn badan. Waxaan leenahay routerkaaga waa noocan oo gurigu ku yaala. Meeshan waxaa ku yaala meelihii ku xirmi lahaa telefoon line-kaaga intuu galaya. Fiilo kale halkaas soo galaysa mid telefoon line-ku kasoo baxa wuxuu galaya telefoonkaagaas. Kan iyo kan labadan oo kala baahantay, midkan iyo midkaas. Intuu powerku ay kuwan yellowga ama jaalaha ama huruudda ah, waxaad u isticmaalaysaa waxa lagu magacaabo maxay ahayd kombuyuutarada oo ethernetka qaadanaya, 4 kombuyuutar inaad ku xirto oo halkii keebal u support gareyna 254 PC. Macnaha waa one single IP address oo loo isticmaali karo 254 kombuyuutar inay ku xiranto oo lasii jejebiyo. Macnaha markaas waxaa waa 1000 kun iyo kombuyuutar ayaa routerka keliya kusoo xirmi karta haddii la qaabayo. Ka waa korontadii, waa powerkiisa, kusii dheeraan mayno. Connection-kaada saan u xiraya power adapter-ka waa saas waay. Kan waxa waaye coaxial cable, coaxial. Coaxial waxa waaye waa nooc aanan telephone line ahaan isticmaalayn, waa fiilada maaragtay TV-yada gadaal ka gasha. Waa nooc hore fiilada TV-yada signalka keenaya iska gasha ama antennooyinka lagula xiraayo. Ethernet cable-ka halkaas u gala router-kaaga waa kana. Computer connected to the router with Wi-Fi isaga signal u hela. Wi-Fi-ga shuruudiisa waxaa laga rabaa in router name-ka aad ku xiranto magaciisa oo tusaale some ID train camal ah iyo password, iyo xarfa sira. Isagana kan kii hore wuxuu ahay coaxial cable isticmaalaysa la socotaba. Waxaa labada nooc u keenay. Midkan wuu ka duwan yahay marka. Midkan wuxuu isticmaalayaa telephone line. Telephone line-kan inta soo galay router-ku waa kana. Waxaan leeyahay AST modem-kaagu waa kana. Router-kana waa kana. Fiilada galayso adapter-kii galayna waa kaas. Router-ka waxaa soo galaya internet telephone line. Telephone line ma shaqeynayso. Fiilada u dhexeysana ethernet cable. Waagii hore waxay ahaan jireen waa kala yaaleen, laakiin hadda inta badan routerka iyo waxo dhan waa isku dhisan yihiin oo sida kan camal oo kale waxba isku yihiin, all one isku yihiin. Waxyaalaha muhiimkan casharkan u keena waxaa kamid ah, haddii gurigaada wifi-gaaga markaad guriga hoos, guryahan degana inta badan qaar waxa waaye hoos iyo jiifka oo kor ah, markaad kor fuuso jaraanjarada qadka wuu tagaaya, qad ma jiro, signalkii waa daciifu noqonaa. Marka markuu daciif noqdo maxaa u baahan tahay? Marka waxaa u baahan tahay smart repeater, wax lagu magacaabo oo slow fixes ah, puts your home wifi speed inuu helo. Waxaad u baahan tahay gateway repeaterkaas oo maxay tahay? Waa fudud yahay, easy installation kiisa, no CD installation necessary, can be used anywhere and everywhere aad u isticmaali kartaa. Kanaad soo iibsanaysaa, qaabkiisa waa arki doontaa, fiilada halkaas ka gelayso, halkana ku sharxi doonaa. Ama midkan Google ayaa dalbanaysaa isagane, oo isagana xabada koowaad waxaa dhigaysaa jaraanjarada, tan kalena qolka u shisheeya mid kale. Marka signalkii wuu jirayaa, haddii aad guriga haduu dhowr dabaq yahay si fiican u gaaraya signalka, marka kaas u baahan yahay qofka inuu soo iibsado. Ama waxaa soo gadanaysaa midkan, markaad soo gadato fiilada halkaas galaysa sida halkaas kaaga muuqataba, fiilo derbi kasoo qaadaysa, korontada lala surayo, routerku ku xirmaya, midkan ayaa kuwa kale signal siinaya. Waa ay fahanta Soomaan? Isagoo keebal camal iska soo gadan kartaa, kan aa qaadan kartaa oo 3 madax camal inuu wataa, layaas 1 2
haddii midkan fiiladaa kula xirtay oo keebalku soo galay, marka waxaa leenahay kan koowaad oo ku xirmay iyo kan labaad. Kan koowaad ayay kulli ka akhrinayaan wireless-ka, asaa siinaya awoodda. Marka qolka koreaad aad geyso, fiilada korontada geliso, internetka daciif, hadduu ahay fuul uu noqonaya. Haddaad u baahato isaga laftirkiis cable maca computer cable hoos u xiranaysaa, meel cable uu leeyahay isaga. Macluumaadka wuxuu ku soo helay midkaana cable ku xirnaa, signal uu siiyey kan noociisa oo lamidka ah, iyada networkigiisa. Kadib isaga wireless ahaan ku soo gaaray, isagana wireless ahaan ku bixina TP Link. Marka waa la fahmaa, rajaynayaa. Haddii marka gurigaada uu daciif yahay, waxaa u baahan tahay alaabtan aad soo iibsato, ama midkan soo gadato, ama midkan aad dalbato. Waxaa lagu magacaaba smart wifi repeater, ama waxaa la dhahaa wifi boots your home wifi speed instantly. Marka wifi repeaterkana soo gadanaysa, isaga ayaa ku yeelaya, ama midkana dalbanaysa, ama midkaas ayaa isticmaalaysa. Kulligoodna waxayba TP Link waxay awood u leeyihiin in kombyuutarka gurigaada dabaqa kore ee internetka signal fiican uu gaaro. Signalka daciif markuu yahay waxaa lagu kasaa qadka qofka tunashanka marka kula hadlayso whatsappki uu googo-aya. Marka walaalaha ayaa loo deema la'aan inshaallah. Fadlan subscribe and like saar channelkeena.